بسم الله الرحمن الرحيم جاليد الصومالي سيال واشنطن علماء هواك أنا هواك مير هذا وحن مير هذا مدالي عشان قرنك قرعة ستدا دالي يردا بعد الصحافة دا كل دوان يرر سيال وان السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ربعنا نلقى نقول ما هذا عليه دتك سواء قاسمي كلن كان قيمة بدن أو يهرموت كيهين علماء الصوماليين مقالة عن إيهويوينكا أنا كساحنن كساحن واي قيلة كسو يرتد دلكي وحن ربعنا نحسو ولالك الشيخ أحمد نور ولا شيء زهرة فرح إيه متعين تكله إيه مدة لبدا تضباط أهيد كشقينا يي يسكو دبريتكا عمل كون أحسن أنا عاوه هالكان وجوجنه أسبوع اللي صار دافع وحنا مناسبة دار أكلكو قبلناي كولومبوس أوهايو وحنا الناس صورتك شيء إن الله فيلجيز أنا هو أروينه لعقدا بقولي صدنا يصدبكون أو دولار لعقدا سو وحنا ستوس وقاري دونتا قديا ده وده هوش قرمتك فده هذا يقديك إيش كسر سارين ريال كولومبوس أوهايو. أريك دور كيغا وروها ولينا يهاي إنا ولا لها سوماليين وقويغا أمريكا أن هرمود وقول نقضو كقيم قادة شادة قرمتك. وحانا هاي هايو وحان دريمي حنون مركي أنا أركي لبعتدا إنت أي لأكتهاي وحانا واجب إيغا ساري هاي garab istaaga walaalaheen maadaama aanahay marwadii qaranka ee la rabay inay tusaale u noqoto hooyooyinka madalayaasha ma sha Allah Soomaalidu waa dad dul fiican deeqsina ah waxana isleeyahay hadii ay reer Columbus Ohio haleen oo ay tabartoodii soo bandhigeen talo reer siyaal maxay sameyn doonaan marka aasaas leeya waxaan ula jeedaa diinteena suuban ayaa noo tilmaamaysa in xaqa iyo samowfalka lagu tartamo in dayrta loo naxariisto iyo inaan midnimo muujino markii culays oo kale nagu dhaco baladweyne kaliya dib kama dhicin baladweyne baar dheere bardaale iyo magaalooyinka kale ka dhacay saameynta ay daadadku ku yeesheen nolosha dadka waa tijaabo alla nagu fiirinayo bal sidaan uga jawaabno walaalayaal soomaalidu waxay ku mahmaadaa meel hoo u baahan hadal wax kaba daro waxaan rajaynayaa markii aan hoolkan ka baxno inaan qabanno dhaqaale wax weyn ku tari kara xaaladda hadda taagan waxaan caawin kaaga tagayaa dardaarankan kooban waxaan idinka codsanayaa in dhaqaalaha halkan laga yaboho loogu kiisho dad amaana u saaxiib ah waxaan idinku boorinayaa reer siyaala in aad si wadaan dadaalka joogtada ah ee aad mar walba kaga qayb qaadanaysaan horumarka dalka dhanka gudiyada xamar jooga ee daawan doona khudbadan waxaan iyagana oran lahaa walaalayaalo dhaqaalaha kale ha la gaarsiiyo dadka ugu baahida badan gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka dibadyaalka ah alla waxaan ugu barayaa ummada Soomaaliyeed inuu culayska ka dulqaado laabtooda burcad isku marayo qabyaalada iyo colaadaha noogu bedelo midnimo iyo Soomaalinimo iyo isjacayl dhibaatooyinka soo noqnoqonaya tan ay noqoto midii ugu dambeysay laakiin xal aan ka gaarno waxaan rabaa wax yar oo guubaabe ah guubaabadaas waxay tahay qof walba caawa halkan joogo dan gaar uma yimaan waxaa loo wada yimid dan guud marka walaalayaalo reer siyaalo waa ducaysantiin anaa waa idin duceeyay waxaan idinka codsanayaa inaad wada tashataan oo wada tashi yeeltaan oo la wada tasho aayaha dadka Soomaaliyeed iyo danta guud wada tashigu wuxuu dhalaa isku tashi maxaana ka tashanaynaa waa inaan ku tashanaa jeebkeena
Thank you very much.